dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dowladda Turkiga waxa ay ku wareejisay gaadiid dagaal iyo agab kale. Gaadiidkan oo ah nooca gaashaaman ee aan xabaddu karin ayaa waxaa lagu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka kumaandoosta xoogga dalka ee gorgor, kuwaas oo dagaal kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Munaasabadda wareejinta gaadiidkan oo ka dhacay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raaga ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyay gaadiidkan lagu wareejiyay. Anigana sidaas oo kaleena u mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed ee runtii noo suurtageliya iyagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib u dhiskiisa, hadday noqon lahayd dhinaca tababarka, hadday noqon lahayd dhinaca tayada, hadday noqon lahayd dhinaca qalabka, iyo hadday noqon lahayd tasiilaadka kale, ay u baahan yihiin inay na siiyaan fursadaha nuucaana oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeena qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay u buuxiyo. Aad iyo aad ayaan iyagana u mahadcelinayaa. Ugu dambeyntii, inaan u mahadceliyo dowladda Turkiga, guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba, taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay-adihii amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala go' lahayn hagar la'aana saaxiibtinimo ah. Dhismaha ciidanka dibudhiska ciidanka, qaybta weyn aad ka qaadateen dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ciidan ahaan difcadii tobnaad ay noo dhiban tahay iminka in la qaado oo la geeyo ay tababar ku soo qaataan Turkiga. Qalabkan qiimaha badan la dagaalanka cadowga loogu talagalay noogu deeqdeen, oona aad ugu mahadcelinayno. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Turkiga ayaa dhankooda waxa ay sheegay in gaadiidkan loogu talagalay inay ku shaqeeyaan ciidanka kumaandoosta, gaar ahaan kuwa gorgor, isla markaana ay uga qayb qaadanayaan howlgallada dhanka ah Al-Shabaab. Safiirka dowladda Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya Mahmal Yamas ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana ay u tababartay ciidamo fara badan. Sidoo kalena dhowr jeer ayay siisay Soomaaliya gaadiid iyo hub fara badan. Soomaaliya ulusal orgusuna ülkemizin hibeti çok ağırlı Türkiye marka araçlarımızla yine Somali Ulusal Ordusu'nun çeşitli operasyonunda kullanacağı kamyon ve su tanklarını hibe törenini yapıyoruz burada. Bizim dolu arkadaşlarımız ya, Taliya, Kerimada, Parapisi'yle Somaliye, Man Matu Şarap'ta, Muharayim, Dugu Gudu ve Salan Diyan, Salan Kedip Mantı ve Hanal Kedip Dürmeyle, Yine de Hüyo Kedip Somaliye'yle, Kuhu'yla Gündüm, Gavari, Gavari'de Gashaman, Oğuzumu Gira, Yani 2011 yılında Cumhurbaşkanımızın gesine başlayan bu kardeşlik ilişkisi her geçen gün daha ileriye giderek yeni boyutlar kazanıyor. Şerir kakıldı hayalde bu odaya varalaha. Asam bile oldu. Bundan sonra kavur. Ama şöyle bir şeyin Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, magaalada Muqdisho. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba
بلنتين وادهبشيل دهبشيل جروب.